assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti haboon daawadayaal idiin lahaan tiimba meel kastoo joogtaan halkani waa gobolka cali sabiix ee ku yaalla koonfurta dalka jamhuuriyadda jabuuti daawadayaal barnaamijyada ay ku jirto wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee ku saabsan xoojinta tayada iyo dhinaca wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu mudane mustafa maxamed maxamuud socdaalka howleed uu ku marayo gobollada dalka gudihiisa ayaa waxau ku soo gaadhay gobolkan cali sabiix isagoo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhuna la kulmayay bulshada gobolkan cali sabiix iyo ergooyin iyo wakiilo ka socda guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga gobolkan cali sabiix ee dugsiyada ku yaalana ka socda si ay wax uga aragti bixiyaan ama uga warbixiyaan wasiirka. waad mahadsantihin ministerka iyo wasaaradda hadoo la socota iyo dibitaba waadoo mahadsantihin dhammaan ummadda meesha iskugu tegintay waa mahadsantihin. muuse cilmi cindi baa la yidhaa wasiirka waxaan leenahay gamco furan ku soo dhowow. annagoo degmada gubata ka imanay shalay waxaan kaa leenahay annagoo cs noo samaysay cs annagood noo samaysay wallaahi farxaddeeda lama koobi karayo. madaxayga waxaa la yidhaa axmed caagane jiilaad waxaan ka socdaa degmada biciilay iyo dayacday. waxay weeyihiin wax laysku sheego waxay indhuhu arkayaan bay isku gooyaan. wixii akalkaa ka soo baxay ama ka soo qabsamay tacliintana raportaashka waa ka murag. imtixaanadii la marayna kolka laysku wada geeyo laba seeriibaa cali sabiix premier tahay. waxaan leenahay dege waa inaan sii badino dadaalka daaraa cali sabiix nahay waa inaan sii badino dadaalka
وانت ان كبدن لبدا سيري ما هي سيريه كلام عن وبدن واحد بفهم لها قلت وزيركم هاتي هي انو يمكا وحن مركان كولاش كان على السبيح دغنيني وحن على السبيح لو يقاني سيري ساينتيفيك با لو يقاني ليتيريركا ال تلليه هي وننكا اخريستا بدن ويان ننكا إن قرالك بدن كسمايوين نكا وح بدن دقيستا يا ويان رجع مارك تيل اللي ترير كمان تا على السبيح أو وح يجيبوا تهيس أنا هيسن ما ده حاهرة كسوقلي ووح أنا جي جي أبي أدنى وفرحي ما ننتي ليش هجاي على السبيح هل كيجوك تا مكان ورستي اللي جيري مان تا سيري ال يبرمي النقطة على السبيح اللي جيري waad baan u farxay runta hada doonisay sabab dabalkan cali sabiix ayaa noqotay mid sanadihii ugu dambeeyay la dareemay koro ka ceega waxana taa ka marqaati kacaya kaalmaha iska soo taageen imtixaankii shahaadiga ahaa ee baaga labadii sano u dambeeyay ardayda ka soo baxday dugsiga sare ee cali sabiix taana waa mid ay ku faani karaan guud ahaanba dadweynaha iyo ardayda iyo waaxda waxbarashada ee gobolkan cali sabiix waxayna tilmaan u tahay horumarka iyo dadaalka xoogan ee wasaaradda waxbarashada qaranku ay ku bixinayso sidii ay u horumari lahayd waxbarashadu wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Mustafa Maxamed Maxmuud ayaa ku amaanay ardayda gobolka Cali Sabiix dadaalka ay muujiyeen taasina waxay tahay mid la xiriirsan guud ahaanba habka loo soo diyaariyay ardaydaasi ee ay waxbarashadooda u soo qaateen ugana gudbeen imtixaanka shahaadiga ee baaga farsamada gacanta ee gobolkan Cali Sabiix ayaa geesteeda iyaduna waxay ku talaabsatay dhinaca horumarka ee xagga waxbarasho waaxda farsamada gacanta ee gobolkan Cali Sabiix ayaa waxay tahay mid ka jawaabta gaar ahaan dugsiga farsamada gacanta ee liiga ardayda iyadu u haqal taageysa in ay wax ka bartaan ama ay bartaan qaybaha farsamada gacanta dugsiga liiga ee Cali Sabiix ayaa waxa uu bixiyaa farsamooyinka dhinaca barashada korontada iyo sidoo kale xagga makaaniga baabuurta waxaana fursad u noqday dugsigani farsamada gacanta boqolaal arday ah oo iyagu sanad walba ka hela waxbarasho hagar la'aaneed oo ku filan waaxda farsamada gacanta ayaa iyadu waxay tahay taquraatay ee qofka barta ama ardaygu uu noloshiisa si degdeg ah ugu dabari karo ama uu ku maareyn karo waxayna qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan in la xoojiyo waaxda farsamada gacanta ay horumarto waa dal dhaqaalihiisu iyo noloshiisuna horumarto weeyaan waxbarashadeenu maanta 99 laga soo bilaama iyo ilaa imika hadaan idaaho transformation xoog ayaa ku dhacay aad weyn baa ku dhacay intan dambana waxa arkaysaa in waxbarashada la leeyahay cid kasta oo heer Djibouti ah waxa barato kow waxna ma garanaysaa tarbarasho wanaagsan oo teelana haag samayso way ninka arkaya khamiistii dhaweyd inaan school iyo takhtar laga soo furay tuulaad halkan uga dheer oo dhanaan inaan magaalada ugu yar iyo tuulada ugu yar ilmaha jooga inaan la gaarsiiyo la doonayo dawladdu doonaysa marka ugu horeysa horta aad yaan inuu mahadnaqaya sida ballaadhan ee quruxda badan leh aad noo soo dhaweyseen aad nooga soo jawaabteen siday soo sheegay maxamed soo sheegayay baqa ni soo jeedinay sida quruxda badan leh ee ballaadhan meel fog aad uga timaadeen horta waan inigu mahadnaqayaa anigoo oo madaxii wasaaradda waxbarashada doonayna waxa kale aan oran lahaa horta in hambalyeyn lahaa natiijooyinka xagga laga soo sheegay oo quseynaysa ardayda liseega Cali Sabiix oo maasha Allah natiijo fiican natiijo sare keenay imtixaanka sanadkan inigoo garanaya imtixaanka sanadkan sidoo u dhacay dhibaatooyinkii jirtay ee covidka haddana macda idoo taa jirto ayay professorkii iskoolkaas macallimiintiisii mas-uuliyiintii iskoolkaas iyo inaguba waalidiintiiba aad dadaalayseen siday ilmaha yar casharkiisa uu jilicsan lahaa casharkiisa uu dhigan lahaa imtixaankaas siday ugu fiican u mari lahaa marka waxaan ilaahay hambalyeyn ilaahay natiijooyinka quruxda badan leh ee xagga laga soo sheegayo
هذا كنتي بندق وليك وده مستمر كفلاي لكن ما سوكو بيا وايو وحن وحن أسرع إننا ولا شيء وحن دون إننا ولا نيشي مركوان سوكو بدونا سيرو كوم بنو شيء دون أدواني راهو سيدوك سو تيم ببا وزارة وحب رشادو انت دنبه وحي حوكا سارتي تاسيو أمر أنك قبرن بدحوين هادالك سيدي تيادو حب رشادا كور لو قادي لها أمبا محال راها مرسري لقرسين لها دول راهو تاسينا وحي اكادا بسعوتا أمبا اي كحوران تهي لدالكي ايو ان دونستي سقالي سقاشك مدحوين هادالك مركو مدحا دالكا ونقضي عرينتا وقوه الرئيسة عمبا فكركا وقوه الرئيسة عمبا الددال وقوه الرئيسة وحكو بلابها هيد وحبارشادو في بلابها ساد اقصوتين بابا وحبارشادو نوا لفدباركا وحويان وحرماركا ويان سقالي سقاشك كيف فردي بلار ربان فريساني باهدي وحبارشادو اوردن اللي قريب سيدان نقصو طلابينا دوسيجي أنكانتيني غوميسيجي on school key Djibouti school re Djiboutiya or Arde the Kuojahan or Dakan Kuojahan or Nakulan Samusumi Selahin Tasina Sadoxon Timba Sahel Mayhain Lako Haubahanedon Kurat Bobane Yo Haubahane Ade Bobahane in Arintasi ay ka go'antay madaxweynaha maanta waxaan guuraneynaa midhiigii baan guuraneynaa saddex qaybood marka waxa timid ah saddex arimo baa timid ah iskoolki Djibouti waa inuu noqdo iskool reer Djibouti oo dhan u furan marka qaraar ka bay miday loo gaabay miday leeyahay ilmaha reer Djibouti li xirkiisa ila maalihiisa iyo jirkiisa wax barashadiisu waa bilaash waa waajib marka waxa gaadhay waxa ka soo talawnay kii hore nidaamkii hore wax barashada oo aha nidaam inta fiican un ay fursad lahayd inay wax xisaab bartaan xaalada selectivity in kooban un baa wax barashada ay u furay laakiin waxa la yiri ilmaha li xijirkiisa ila ma li xibto li xito jirkiisa waa inuu wax barasho hela waa inuu wax barashadana uu ku jira uu ku jooga ha noqdo had dib u dhaco mar had dib u dhaco laba dib u dhaco waa inaad lagu dadaalaa sida ilmaas u dhalici lahaa laakiin waa inaad inta u daadaa u joogo waxbarasho hela maxay u baahantahay arrintaas dadaal weyn bay u baahantahay dhaqaale weyn bay u baahantahay waxay noqotay inaad iskuuladii la badsaday maadaama la yiri xaq buu leeyahay ilmaha yare lix jirkiisa ilaa maali xito jirkiisa inuu waxbarasho helo droit à l'éducation waxay noqotay markaas inaad iskooladii la badiyo maaliyad bay doontay waxay doontay macallimiintii inaan macallimiin badan la qoro taa maaliyad bay doontay waxa kale aan nidhi manhajkaygii baan samaysanaynaa inigoo garanaya hadal khubar maanu lahayn marka waqtigaas macallimiintii inta badan waxa ahayn macallimiin dibadda inooga imanayay haddana qalbi adag iyo de أمناد وأمسية مثل هنا ذلك وحوري من هالشكل ناس مثلاً أو أعتقد معلمين تينا أيا قرية من هش سل إيراد كله دقن كيبورد أنك الحمد لله ما أنت تيار بوق عسي عالم كمرك أي بوق إمدان حقا قرضه خبرضه إمدان أي بوق لنا أركان وبوق فكر كي يشكلها معلم غير جبوتية qoraalka iska lahaa macallin reer Djibouti tabistii la tabinayay oo iska leeyahay macallinka reer Djibouti marka buug wax noqday buug macallimiin reer Djibouti ay sameeyeen ay u sameeyeen ardi reer Djibouti ay dhigayaanna macallimiin reer Djibouti taas waxa ugu horeysa hadina iskuulka Djibouti manhaj jadiida macallimiinteedii iskuuladii la sameeyay تكلم عهد نتيجة هنا لا شدة عشر كنا دقيقة يوم عشر تيار لنوض تصدح هذا عهد ما رنتي يمام ملكي سدي لما مولي بسيا شاسي يو سيستم كا عبارة شيء جديد كا هي غير جبوتية الحمد لله ما كلا صو قيمي إمكا وحن أركرنا
وقالت لأفر سيديتن با عبدالة رجبوتي اي دق قادي اسكولة او اسكولة دا دقايا مكاو حويان و مكاو اقو افر خلا كالي ميل, ميل, ميل سروي و ميل ساتسفزايا وحالينا وزيركا يوفتقا بلارن لسعودة هورت سودو وادا وحبرشدو على سيح ماها مانتا يسويد ميدا يسويد ديلي سماها اكسلانس هيدانو لحين وارويان هيدانو لحين على سبيح اسكولا دي نرود السي سيدي لو بلاري اسكولا دي الى بادية لو قرسي جوابتي دي وان بحناي كل هوري يسند كمبا واتا على سبيح نبر كوباد اسسو تاكتي باقي تاسنا واجوابتان كبحناي وحبرشد دي وحن لايه سودو اكسلانس وحبادن والا سوا قبطي إما كان وقتنا يجونه هولا بدن باك السعودة إسكولا دا كور بهذه هديت هاي دنان هديت هاي هديت هاي جيستير وجبي ولا جود الجراء عبلي ولا بلابي إنت النوع هذا ندي إذا كان نقد رأي ماته ما تنتين أهلا وسهلا من الآن إذا لذا بلارن أي كجر توسار دو أحبرشة قرن كي يتوبر كحرفظه سيد اللوح وجن لها قيبها وأحبرشة كل الدول waxaynta oo dadaal loogu jirina waa sidii ardayda iyo ubadku ay u gaari lahaayeen horumar su'aal baan weydiiyay markii markuu dhamaaday reportage kaalintay waalidada cala sabiix kaga jireen ee talenta hadda wayna garano wax kaliya factor kaliya ta kama qayb galo natiijada fiican ay ma garanaysaa in natiijada fiican ee talenta هذه هالكان جو من برمير بحنا واللي دده على سبيع إنتو ذي يجون وواي قبتهم بكرة كنت لكن إما كوانا نحسوسين يا سيدان أصيب بيرين لهين يعني نحسوسين يا كوكا ما توانا نوي يهري سال كان نور دقي وانا نتوسهل كي واحد جوجان واحد كرة كنت هاي سنة كده بالكين جو بدونا ويهدف كوكو كوبد إن كده هاد دانسر يم كمش لما وين أقارنو إكسلانس مسؤولي مينيستر ترتنكا على السبيح وعي كل جرتا شنطة قبل يجبوتي شنطة قبل يجبوتي إيه على السبيح برومية كبحدة اللي بس سيري جبوتي إكسلانس إكل بريفية جرا أو طيالة على السبيح إكل بريفية مجرو dadki privada lacagta ku bixinay lacagay idil bixinay yaan ka badinay arxal isbixdan taay salaas hadafkaaga koobaad ee tacliinta ka jawaabaysa cala sabiix waxa ka dhigan tahay in programkay education cala sabiix waa kor republikanka ka hirgalay cala sabiix iyadoo u baahnayn هذي العقل بحين لها عشان العقل بحين سكولكو سكولكو بابي دونا لكن ما أنت سكولكي معلمين الدولة دينا هي الطيادة الدولة دينا يعني أنا أقول برمية كبحنا ما شاء الله طبعا حكرت كانت هاي إكسلانس هدف كاقي ويد كارد على سبيل فرطة هو المهزات المينيستركية وسارة هدول الصعاتية دبيتبه وهدول المهزات الدمان ومضى ماشي سكول تبين دولة محسنتها لبس أهلون بلانجيان ويدينها كل تاوه الرئيسو تعليم تصفي عن بابو فافافسين هذا لما يلد لليلي أي كجفته أو ليجا الحركة ابن حيث العدق عنده وهالدلو عباشو والبكسو الجديد كونتر عيالة عيالة الحضور اللي يسكول لجرين صعدوا هذول الشقتك للودين هرتوا حلك تهرت إذا قصوا سؤال اللي كان معنا قبل حنجي وطلبات وحال هذول اللي يسكون من دعوهم هاي صدح مال يا شيكتين مال دوا هذول اللي يوصلون ما يصير لابد ما يلون وقت جاء هذول اللي أهل أوباني هذول اللي يقبل يسين عمر لي يقليلنا سؤالنا هذول لي منستر كويتية لماذا سؤالوا بنا نقوله السلام عليكم ورحمة الله معايقو وجامع بالفرح
وحويان بيلها با إمك اللي سويه مدة بيلها ضايع وحويان إسقولك تعليم تبى جوك أبيه بيجوك معلمين تبى جوك إسبكتير كي بيجوك كوماسير كي بيجوك إنا وحي مش هسرتاي سرعت قالكوا كحد ملاي هاي إنا شجن ويان وحويان إسقولك عربي ذا إيه ولا ذا عرفت كل كوراكم ما جعلها السنة كنت دولت أي لوريتي إسقال كاي وحويان كل هريت إسقال ريال كاي بقولك كهاي بلا بلا نوك هذا سنة كماتا إيان معلمين تا وديارين هنا بيهاي بيل هذا الضان يا إلا شيء واتهوية با تكلم بعد حويان ليج وحبرش عن أمني من ذي كتم قفنا وي ما كنت هلا لي هاي يا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يبارك ما يل عيل تلي ويا أنا كو سكول بالهنجري دم تجو بالهنجري وسوس عنجري حكم بوي منجري والسكول عنجري سبع ياكو دبتنا كسر قدين ما أنت واحد بالي أقول أنا كو واحد نص فيه كولش كي على أنا كا يلعب زيو يفرد الب وما آه وما هندق أنا كو أنا كو ما هندق وحير وحير بانك ما كنوا حاس وحير تاي سولير تا عيال كده بدي هو لما كمل ده وين لص فيه وقضى دي فرنسيسكا دي اي كوليكتان اي تيلير اي كهلان تا امبا انا كان نغا مقان انا كو با همبل يو كو كان هلي يا وي نغا مقنا وا هيت كولش كاوان هلي اي وا همبل يبا انا كو ما تو همبل يو واد ما هاد سنتين وفتيغا او منستر كو غامينيو اي وساراديسا ديبيتيهدا لا سوقدا كوساي ريجونال كا كوماسير كا دمان دي سلامته ولا يغو ريي وحنا نغو سلاميا سلامته اسلام كا قاليغا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته انغو هدان علي عدنا هي وحنا نو قبتي سي اس تي عيالكو نغا سو كلا غوريا عبشديد waxay haydon madaxweynaha gaarsiinay inaan reerka soo kala guurayna noo oliyo madaxweynu si fiican bu baaqayay uga jawaabay wasiirkuna si fiican bu noo soo gaarsiyay سي اس تي وانا نو دسي waxa yara haday haduu macallin maqan yahay iyo haday affirmative wax naga dhiman yihiin waxa haday ninkii hawsha ku jiray bay inuu deynayna inuu dhameystiro assalamu alaykum wa rahmatullahi maanta eed waxay ku dhacday anaka hadaan aniga magacayga waxa leeyahay xasan sabri iyo dharar waxaanay sheegtay walaashka magaalada cali cadde kolka maanta cali cadde gaar uma ahe cali sabiix iyo wuxuu hoos yimaad weeyo waqtigana maanta wuxuu u socday waxa ay gartii ku dhacday anaka hadaan anaku waxba ni waydiin weynay وين وسير كذا وربحنا ويدي يدين ومحين قدما إلى أن نقع يالك هيك دوس عنا يا عيد وكبر عن النداف كي فرنسيسكا شخص إنه مرفوس قول كذا تقف بورنا اتحاد إلى حد بوي أرجينا وكاك يعني هل كابو كسا كذا يقف وكبر عن وحلا يدحم ورقد هلا هذا أم بيقول هنا إسقول كولا كنا وحين قدما قد الدولة إني قبرنيسا وحنا كجابنا إلى أن دوس عنا وقت يجي waqtiga gaaban waxa leena waad mahadsan tihiin wixii dawladdu noo haysana waxa ku kalsoonahay imikaana ka caynaa waan hurinde wa salaam aleekum aniga usmaan cali sikiya oo ka socda degmada dhanaan wa salaam aleekum waraxmatullaahi wa barakaat baan leena waftiga ballaaran oo minister hor socdo waxaan ahayn degmo baadiye ah oo eel u lahayd oo maxaa ku yiraahay halka maxaa ku yiraahay baadiyahay oo degmada magaalada cali cad in dheer uu soo lugin jirnay waxaan leenahay ministerka تعلين توه حالنا هرت هنباليو هنباليو دقمتي رير دنان أو دوا حي كتدي هنباليو هنباليو دعانا نجع قرسي بوزير كي جي لهن وأما هاتن تاع إيال كي جي جهل جا إيو أريج محا كورا يا أكو عديبة إن ما تتعلم به هلن تعلين تودي تعلين تيا له هلن محا كورا أنت هلن إن بحاي هلن محا كورا بوك به هلن معلن تيا له هلن وحالنا وزير كهنباليو هنباليو ما كلنا وحيرنا نجع مقنا وحيرنا نجع مقنا وصولير aqal ki macallimiin tu galayeen intaana insha Allah waa noo sheegtay waana noo balan qaaday waan ka sugeynaa waxa ku jisaay kuma la khayr baan kulanay madaxayga waxa dhayna ahmed aagane jiilad waxaan ka socdaa degmada biciilay iyo bayacde wixii yaraay dhaliil ah ayaq national oo qanaysa dubba u sheegi doona in ka samagal aan lahayn maga qulan baan siyaasada minister waxa weey biciilay bay ahayd biciilay halkaan ahayd caruurta halkaan soo dalacday ay timaad magaranaysa halol way wala baxsatay ay hooyadood iyo aabahood waayeen uun bay yahay waa meesho waa dad baadi way yaaceen maanta maad waxaad ku leedahay baabuur baa la nooyaa magal aan dhahno maga quraan baa dhahno ciyaalkii sida qaada oo soo qaada oo caruurtii hooyadood iska hooydaan
سبحان اسكول كي مادين أي قربتنا إيش النقطان تاو واكون مرسن تاي وهي يا ركلا إنك عدالة إن بحالكم رشقين مع النت يتركتنا على هينا وحن كاب عطنا يعنو إن البلد البلد يقول بمقولة يربريكتا وده حن صور ورسلا وحجر أو يرتقنو يا ده دورنا تاو نويل موسى علمي عندي بالليرة وسيركا وحن لين هاي جمع فرن كسر دوو وحن كلون سلام يا برلماتيركا كمسيركا رجوناركا إيا شعبوينها قبيهان تيبا وحن كسر دا هول هول مركا وحا وي وحا دا إيميكا باهيو هو ماتان هالكا نيميكا كعود سنينو وحا اووين قبر باه ماشا كشاقيسا قبر داسو عن حق إدكاسيو كقرنين أو دا وحا دركتاركو يرفيق مويانا وحكا آنان هين مركا وحا وي أنقو حقا إن واحدة كوبيس بار نوغوحن كوبيس فوتو كوبيس وحاوين معالمين تيو ديركتير كنا والله وضا شقينا وداد كاسي واحد نظام في عمبا يسكاك شقيستان سكول كنا وافي عاي هاي وانا نو مهدنا قينا مسيولة منيستر وحاوين ويلا إبراهيم روبلي برسيانات دي واحدنا هاي هو يوين كاعل الصبح أفكي هو يوين كاعل الصبح عنكو هادليا وحاوين هورتا سلان كش جلابتك السوقوضي ين وزير كيغا إدكاسيونا يان سلاميا يغفتك الله سعودا يدبتي دودن وحا سلامينا هو يوينكا يا أباياش جوغو دوما سلامينا ريع على سبي حودن يو انتي نوتي مدودن با وحا وين هورتا دي وزيركو ونوشا يغي سفي عم بنوغو معنية إحسابي يويري وحا يكادغان تا إحسابي يقف لو وقف دي اتحاني غمري وقف وحسلها يا وحا نأركينا إنو وحا يد ونقع بسونين wuxu meel kasta ila dhanaan iskoolkaan aragnay halka aha ee baadiyaha aha iskoolka lagu dhigan aragnay de waxa uu kala ma jirin de maanta heer buu gaaray education go wasiirka komisarka maamul goboleedka shicibka oo dhan aabayowga hooyada hablaha inamada salaam weyn oo salaanti ilaahay ah iga gudoomaan leh ha waxaan idii taaliintu sibay ahayd kolkii hore labada sanadood ee dambe isaga qabtaan iyo korbay u kaad kor allah ku kiciyo ha hooyada iyo aabuhu way isla wala afheleen warnikaas uu na kiciyay allah kiciyaan ha afi caafimaad baqadaan ku hablaha waxan ka nidaaha hablaha maanta joogow anaga waanana dili jiray waanana buday jiray aqalkaan ku dhageynay na hablaha maanta joogow khadra hooyay nin noqotay ismaaciila abu nin noqday hoosta ka ducaysta hadalkana kor ha u qaadin qasadaan leenahay ha anagoo degmada gubta ka imanay shalay waxaan ka leenahay anagoo CS no sameysay CS anagoo no sameysay wallahi farxadeeda lama koobi karayo anagoo subax walba ubadkayga soo kaliininay barsanel baan lahayn subixii ka soo kaliinina habeenkii weyn soo galeen ma sha Allah ma tan CS laba glass CS siisiyam iyo setiyam baan leenahay wixii kalena wasiirkeenan ka sugeyna magaalooyinka waan ugu weyn uradkii baan waa dhacsbiyo meeshu geedi baa yahay waa soo gaad horta waa liiban santahay waan ku ducaynay wasiirkiyow saasti baa la noo sameeyay war saasti yadi ka dib wax kala naga haystay malbe waa sheegi jirno nooma ba sameeyayn ba way wada yimaadeen imi koy soo socdaane midana way tabanta kala way dhowdahay presidentkan salaam baan u direyna dikadii baan noogu xun waa la wada og yahay salaanta naga gaarsii presidentka ismaaciil umar galna gaarsii aabi u sheeg dikadii baan sugeyna iskoolkiina saasti waad samaysay maftaaxi waad furtay meel ku xidnaaba waa liba waa ku ducayn magacaygu waa abdullahi cilmi saad bibi balalo hawlaha wixii kale waa laga hadlay waqtina uu jiraa waxa wey anagu dibba la hadaan nahay waxyaalo badan baad qabtiin baabana nayraa waan qabnaay waan fiicanahay iskoolku uu fiican yahay xagga waxbarashada sanaduhu ugu fiicnaa baan joognaa anagu ma sanad ugu fiicnayd xagga waxbarashada waxba mas'uulkay ku xiran tahay cabashada in yar baan leenahay waa sheegnaa mar walba waa halka xajigee meelba waxna halka ciyaalku ku cunteeyo
مش كاتين كعيالك كعنت ياو نومد اسمه كل بقدر بان لا يرتقنا وكل بحر كلن كوكير مدو دير كو كل افر حقا كو قيسي افر كلاس كنجلي بان نرا يا كوران اسكول كمدو يا قديس لبدا ام بان شيغا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Je m'appelle Souleymane Omar Beuh. Je suis l'enseignant malentendant de l'école de l'ICBIE. Donc, je suis là, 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 je suis là. Alors, monsieur le ministre, je parle franchement. Ni man kourerin, ni man kourerin. D'abord, on a dit, dad ba tagay ninkaas waxba ma qabtaa leeyin laakiin ninkastiba wixii uu qabtay way muuqataa monsieur le ministre yel ka wana imar khatiya walidkii uu joogay imek je vous remercie merci beaucoup horta dadal dadal kama maqna wasaaradda waxbarashada dans la prise en charge des enfants présentant un handicap takale xitaa waxaan anagu gaarnay ahayd inaan sensibilisation en sameyno aan u yeerno waalidiinta leenahay waalidiinow haddaad u badleedihiin handicap leh amba handicap motor ha noqdo amba aragtida ha noqoto ama xagga maskaxda ha noqoto ee iskooladii geeya oo iskooladii qoraba niriba marka iskoolkaagaasi wuxuu ka mid noqonayaa iskoolada waxbarashada oo mid ka noqonaya wasaaradda waxbarashada ee degmada baa ka mid tahay dowladda mar hore waan idhaahay fursadu baa noo noqon laakiin maanta shicib baasana waa markhaati ilaahayna waa markhaati weeye insha allah maanta laga bilaabo annaga waxa ka mid tahay dadaalka lagu jiro ee ugu jirtay wasaaradda waxa ugu jirta waxaa qaadashada dadaal wasaaradda ugu jirta dowladda su'aasha kale ee meesha cuntada duduud balala waan amarka waan bixinay prefecture-na uu ogyahay inaa loo sameeyo meeshii wax lagu cunay meeshii cuntada lagu karinay iyo meeshii cuntada lagu cunayo inaa loo sameeyo iyo deerkii baa inala sameeyo waa ku jirtaa qorshaha amarkii waan bixinay waa la soo socdaa shaqada qoladii oo dhisaysay soo socotaa iskooladu inta ka maqan tahay aan noqoto meeshii suufi galiileba sidaan coobley iyo dhanaan ba aan u galnay iyakuna way ku xigaan barnaamijka laakiin way insha allah way imaanaysaa way soo socotaa sanadka dhexdeeda hadduu la yiraahdo inaan la bilaabo hadduu la yiraahdo dhismaha iskool loo sameeyo galiile iyo suufi hadduu la yiraahdo inta kale dhanaan wixii niga maqnaana waa refectoire arday noqoto meeshii macalimiinta taasina waa dirnay dadkii mas-uuliyiinta dhisayey oo waa lagu jiraa taasina waa lala sameynaya hadduu la yiraahdo waxaan soo noqon lahaa iskoolka arraxmo soo noqon lahaa oo arraxmo waa maasha allah waxaa jira waalidiin soo jeedaa jira sanadkii hore xitaa wayna soo gaadhay baaqaynaasa wayna soo gaadhay cabashadaasa wayna soo gaadhay marka horta si degdeg ah noogu soo gashay arrintaas qolada yar arraxma markii hore mas-uuliyadda iyaka kharashka iyo waxa oo dhan qabay si degdeg ah mar qoto yidhaaheen annagu khalaas waan ka baxnay mas-uuliyaddii oo iskoolkaasi annagu ma wadi karayno wasaaradda waxbarashada aan usoo tabino marka annaguna runtii haddaa la sheego usbaan diyaarin baa ahayd laakiin sanadkii hore laga bilaabo dadaalkaygii waa la galay iskooladii arraxma oo ku yaalay degmooyinka mas-uuliyaddeedu waan qaadanay wixii ka maqanad waan imika waxaad sheegteen ingiriis baa ka maqan baad tiraahdeen ingiriiskuna way joogaan macalimiin ingiriis xaan kama maqna macalinka xaggan jooga unbaa saacado eer supplementary wax yaraan baa loo sameynayaa isagunbaa xaggaa dhigaya macalin kaloo jibuuti laga keenay ma jirto kuwen cali sabciin jooga unbaa xaggaa ka dhigi doonaa dool yaraa sidaan ugu soo timna waxaan ka samaynaynaa degmadan iyo degmooyinka kale iskool la yihaha bilang sidaa iskoolka carta laga sameeyey ee labada luqadood lagu dhigto ayaan ka samaynaynaa degmo kastana iskool intaa leego labaatan fasal ka kooban oo labada luqadood lagu dhiganayo faransiiskiina lagu dhiganayo carabigiina lagu dhiganayo sidan iminka arraxma aad sheegaysaan arraxma labada luqadood baa lagu dhigtaa waayo marka hore carabi buma baahayd markii dambe waxay fahmeen inay waxaa la yidhaahaa manhajkan aan ku dhigno ayay qaateen oo manhaj labada luqadoodna xiisadooyinna waxaa lagu dhiganayaa faransiis xiisado kalena waxaa lagu dhiganayaa carabi baa lagu dhiganayaa taasina waa tu adeesheen ta kale laakiin waxaa sanadka dambe laga bilaabo waxaa la qori doonaa iskoolkaasi bilanga la yidhaaho oo labada luuqado lagu dhiganayo oo technologiga lagu dhiganayo oo ubadka ugu fiican hadduu a la yidhaaho xaggaa lagu bari doono oo sooqda u noqon doono ecole d'excellence hadduu a la yidhaaho ta kale cpga farsamada gacanta
وحا مركي ل منهجيه القرية فرسمتها جعانتها يروح على السوق سوق شقادو وحلوب بهاي هاي حرفتك اللي دول بلو بهاي حرفتو حلوب بهاي هاي إن الله بس هون دول الدكتور وما كده بس كشقة قال يوم حرفتو حلوب بهاي هاي صدق صرنا إن الله الدكتور وما كان شقة قال كرايو حرفتو بلو بهاي هاي إن إلى ما بتجلس لجارو ولا شقة قال كرايو ما كان سوق حرنت هاي سوق شقة ده كحرنت هاي ما كان سيابيش أنا سمعنا عند مويم كأرنا لقى سمعي ليجا سيابي واحد والله بس هون بعد الله بس هون واحد ربط على قالي المهيرة إنه شقة قالوا مغا وسواش تلوح وين دبموينكا شغال مو جرادي ميا وين ها لكن انا ابو رويا سرماها وين ابو رويا لكن مره انه وحي حق حق برت فرصه قعدت جبت سي ما نقولش مغا سياسه او تو على حق وشهد لوح برشده يو ان محل راها حرفه دبا وحا او تو لوح وين اوبدكو مركو حرفه يحرفها لدغينا وحرفه إلى هاي نعملين كوسي دقم كستبا حفظيه كل مناسبها أي أرض ذا الأرض جاية ما كان أرض ذا سوى حويان إن جيبوتي أي نعم أي كل بيريان شو كوي كلا شو مريت لما دونه وحال دونه يكون دقم ذا ذو جوجا إن كشغل جلا ما كان حبب باجرته نروح نسمعنا إن دول يروح على راهو كوبراتيف يروح نسمعنا كوبراتيف وحال متلقى الأرض بس هي بيجاسي كوا مانشون تري بيان هاي استس هي بيجاسي إنه وح عارف صن إنه يجي يسخسي وذا كريم وح برشدي أي بريمير بكبرو كريان أن ترمينال بكبرو أديكان لكن وح هوا يعني أنت كلاسوا عارم حلقة سمانة بس كم مجرت وشركة ضو شغال قلني مجرت يكا أبنغوني أساسكي شغ أبورك يا أساسكي شركة ضا شركة ضا أنت دقم ذا يكا أبنغوني سو أبنغوني أنا كعجرننا وندم كي جبنا كجرنا وان ورك وان قبا ندم كي جبنا كجرنا iyaka shirkada sameeyayna waan gacan waan gacan qabanayna qalab hiiman qalab hiiman siinayna laba sano oo dhan waa la garab joogi doona sida iyo ka dhaw toole marka yar kubcaan aanu ku sii deyno suuqa een suuqa waliba suuqa een degmada Cali Sabiix oo galan marka taasi ka warwarinay taasi anaka ino taala waa shaqada wasaaradda waxbarashada taala waan galayna dool yaraho waa lagu jiraana een sektor dhaqaalaha oo maglaya een كل كل مسؤول كنا وكتيرة إن فرسما ده جانتو، مركا إن هادو على راهو وشمس قاصر ده مي سؤالي حاجة فرسما ده جانتو هادو النقطو هادو النقطو حاجة محل راه كم قيين إن إفتين وكم قيين هاي بقى ضف وكم قيين هاي بعيد في التكوبيس كم قيين هاي تسيارته واتو أنا كدليل أنا كنوت هلا وحاسينا وواد أنا كسؤالينا يحكي كم قن إشكال قصة يعني مسؤول كإشكال قصة شقين زو حوين مسؤول تبيوين إنه كنا صوت بيسين ويان فتوكوبيوز أرتا ما نمكن ما نأكل صو بقولي شان يصدر فتوكوبيوز إيه مرة وتبي بحناي كل كل ملاه ميسو قارون هول هلا لكن وين يطلع هذا ولا أحد و لكن هو حوش جاينا فتوكوبيوز كم غن تيرين هول وهلا ما بس هذا وقاس دوا تحسينه والله الشباب كده جت هاي وزير كلا كل ما أنت وزير كلا كل ما والدته يوم بالشده مقالة wax fiican ma kala kulanay ma sha Allah si fiican bay noo soo dhaweeyeen si fiican bay u qaabileen arrinkii loo waday in halkii la doonayna way gaarsiyeen inta u harsana way ku darayaan maanta Cali Sabiixtayada waxa barashadu meel sare taagan tahay xisaabna diyaar baan u nahay sida wasiirku sheegay oo inaan la xisaabiyo diyaar baan u nahay haddana mas'uuladii iskoolada nahay marka horena way ba jiraysay waan isdoodo marka horaba dib anaki iyo waalidadu waan isla shaqeynayne imikana sidii iyo si ka sii wanaagsan baan wada shaqeyn doonaa si iyo si ka fiican isku la socon doonaa isku ogaan doonaa insha Allah halka lagu wada hayaa si wanaagsan aan doonta waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo xirtayada xirfada oo si wanaagsan ma sha Allah maanta uga wacdigeliyay uga wargeliyay waalidada halka aan joogno iyo waxaan uga baahanahay ka insha Allah ciyaalkayga diicin waxbarashadooda iyo tayadooduna xoog boosi wanaagsan aan doonta maanta kulankan marka laga dhaqaaqo haddoo Allah yiraahdo waxaan rajaynaynaa insha Allah in sida ay si ka sii fiicanan iskoolka halkan maanta joogna ka sii wanaagsanaano imtixaanadana aan bulshada magaalada madaxda Jabuuti bad aan ugu wada sareynaa nous sommes ici à Lissabien et cette consultation a pour objectif
maanta waxaan ku sugannahay gobolka Cali Sabiix waxaan la kulmaynaa bahda wasaaradda waxbarashada qaranka waxay tahay bahda wasaaradda waxbarashada qaranku waa dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka waalidada cuqaasha iyo degmooyinka ururada degmooyinka dhammaantoodba iyo inta danaysa wasaaradda waxbarashada qaranka ee ay markasta isku xidh yihiin waa maxay sababta aan u leenahay maanta kulankani waayo sababta aan kulankan u leenahay waxay tahay waxaa aan hubaal ah in wasaaradda waxbarashada qaranku siyaasaddeeda oo quri aanay shaqayn karayn meel gaadhi karayn haddii aanay jirin wada shaqayn iskaashi buuxa oo ka dhexeeya bahda waalidada iyo cuqaal degmeedka mas-uuliyiinta gobolka iyo ururada bulshada qaybahooga kala duwan iyo kuwa haweenka intaba marka waxaa hubaal ah oo aan maanta u baahannahay in iskaashi buuxa wada shaqayn buuxda dhammaanba aan qaybaha la yeelanno la wada sheekaysto si wasaaradda waxbarashada qaranka howlaheegu ay u noqdaan mid si dhab ah u taabagala la adkeeyo la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ururada waalidada iyo dhammaanba inta dugsiyada shaqaysa dugsiyadu ay khuseeyaan amba waxbarashadu ay khuseyso taasi ayaa maanta halkan aan u joognaa si arrimaha oo dhan aan u xoojino gabal dhici iyo waagii baryaba waxa loo galab carraabi nagta dhexa loo guuri cid waliba guul ay gaadho iyo horumar sidaan hore idinku soo sheegnay waxbarashada guud ahaanba dalkan jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay tahay mid dhinac walba xilligan la rabo in laga dheelitiro lagana horumariyo waxaan u malaynayaa inaad la yaaban tihiin qaldada aan tuurayay kani waa mid ka mid a ama qayb ka mid a dugsigii casaamo oo waqtigan ku jira ballaadhin goobtan aan dhex joognana waa qaybta waqtigan ee dugsiga casaama lagu biirshay ee ah qaybta pre scoler ama waxbarashada aasaasiga ee ka hooseysa fasalka koowaad waxaana qayb ka tahay ballaadhinta dugsiyada guud ahaanba gobolkan Cali Sabiix iyo dadaalka horumarineed ee wasaaraddu ku jirto barnaamijka qaybtiisa kale la socod habboon waxbarashada gobolka Cali Sabiix ayaa qaaday tallaabo dhanka horumarka sida dalka intiisa kale gobolkan oo ka mid a gobollada ugu ballaarsan ee dalka ayaa xoogga la saaray qorshe lagu gaadhsiinayo degmo kasta iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Cali Sabiix iyada oo 4 sanno ee u dambaysay si weyn loo ballaashay dugsiyada laga hirgeliyey gobolka iyada oo laga dhaqaaqayo hindisaha xukuumadda ee ah in ilmo kasta oo reer Jabuuti ah waxbarashadu ugu tagto halka uu degan yahay sida la og yahay gobolkan ayay dadka ku nooli u badan yihiin xoolo dhaqato si ay waxbarasho u helaan waxaa la hirgeliyey in la ballaasho dugsiyada horey uga jiri jiray degmooyinka iyo magaalo madaxda gobolka Cali Sabiix si ay u qaabilaan ardada sannad kasta kordhayso cadadkoogu haddaba dugsiyada la ballaadhiyey ayaa waxaa ka mid ah sida holhol Cali Cadde Kestir Dhanaan Dhaacasbiye iyo magaalada xarunta ee Cali Sabiix waxaa kale oo garab socda dayactir ballaadhan iyo in loo sameeyo tamarta kaawiga cadceedda iyo biyogelin sida ay ardadu u hesho jawi wanaagsan oo ku habboon waxbarashada gobolka Cali Sabiix oo dadka ku nooli ku caanbixeen soo dhoweynta dadka tabaalaysan ee qaxootiga dadkaasi oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Cali Cadde iyo Holhol gobolkan ayaa noqday degmadii ugu horreysay ee geeska Afrika ku taalo qaxootiga ku noolina ay helaan
waxbarasho dhameystiran taasina waxay ka dhalatay aragtida ballaaran ee madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle iyada oo si rasmi ahaan uu hirgeliyay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudan ee Mustafa Maxamed Maxamuud hore baan u farxnay wasiirka waxbarashada markii uu naga yimid mahashkii Jabuuti baan inagu daraya dadka Cali Cadde qaxootigeena la yaali aad bay markaa u farxeen maatana waxa loo sidaa baaqi madaxweynaha waxa uu dadkii waxa ay doonayeen u geeyay ciyaalkii waa ka shahaadada la siinayodii farxadii aan ku dhacay isbaktaarka iga soo qaaday xaafada dhaartii dhaweeyd qamisid dawladda Jabuuti ha jirto ha joogto dawladda Jabuuti cadawgeeda Allaah hadaba waalidow adigu kaalinteed ku leedahay dadaaladaasi kala duwan masa ku xiran tahay dugsiga oo ma la socota ubadkaaga ama ilmahaaga dugsiga dhigta dhammaan heerarka kala duwan ee dhinaca waxbarashada dadaalku xoogan ee ay wasaaraddu ku jirto ayaa waxa uu yahay farquri fool ma dhaqdee wadajir dugsiga han uga qayb galo horumarkiisa sidoo kalena han ku dadaalo dhammaanba ubadkeenna horumarkooga horey buu u yiri abwaamkii gabiyey inkastoo nigeesiya rag u geeda la eg yahay haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo ma aha dugsigu ku uu si gaar u leeyahay ama si gaar ay u leedahay xukuumaddu ama maamuluhu ama mas-uulka ugu sarreeya ee haya xilka wasaaradda waqtigaasi balse dugsigu waxa uu yahay mid noo dhexeeya oo cid walba u dhexeeya lix jeclana in laga lahaado oo had iyo jeer laga shaqeeyo waxaana waalidku ku leeyahay qayb libaax dadaalka horumarineed ee dhinaca dugsiga haddaba dugsiga waan wada leenahay waxa maanta loo fadhiyo ee la gorfaynayna waxa ay ku biyo shubanaya hadalku dugsigu waa dugsigeenni han daryeelo